xugta daweynta cudurrada neerfaha iyo maskaxda ee Naleye Neuropsychiatric Center. Soo jireen baa yidhi, wax la helo haddii la haleeyana la halaan hala talaa jirtee bulshooyaan ku hibeeyey. Haddii aad la ildarnayd xanuunada culus ee haleelaha buureega neerfihiyo habsami u socodka maskaxdiiyo suuxdin baanu kugu habsatay. Waxaa haatan lagu furay isbitaal habboon oo hannaan wanaagsan u dabiiba cudurrade ku bishaarayso orodo hore u gaadh. Xugta daweynta cudurrada neerfaha iyo maskaxda ee Naleye Neuropsychiatric Center, taasoo lagaaga furay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Dr. Xasan Maxamed Cabdiraxmaan, Naleye, aasaasaha xarunta Naleye Neuropsychiatric Center. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha inaan u daah furay cusbitaal aad iyo aad u casri ah oo lagu daaweyn doono xanuunada neerfaha iyo maskaxda, kaasoo u qalabaysan sida ay u qalabaysayeen cusbitaalada caalamka. Waxaa cusbitaalka inoogu diyaar ah dhammaan baadhitaanadii neerfaha iyo maskaxda iyo dawooyin taya leh oo si gaar ah cusbitaalka uu u dalbaday. Cusbitaalkani oo ah mid aad ka helayso qalab casri ah, howlwadeenno khibrad leh iyo deegaan ku raali geliya, ayaa lagu daweyn doonaa cudurrada ay ka midka yihiin faaliga, suuxdinta, madax xanuunka, dhabar xanuunka, iyo dhammaanba xanuunada ku dhaca uruuqaha iyo maskaxda. Haddaba adigoo ka habsaamin orod oo haybso cisbitaalka Naleye Neuropsychiatric, haddii aan kuu tilmaamo waxa uu ku yaalaa cisbitaalkani casriga ahi xaafadda Hafladhan ee magaalada Hargeysa, waxaana uu dacalka bari ka saaran yahay waddada Nacnac. Wixii intaasi dheer fadlan kala xidhiidh taleefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.